بسم الله الرحمن الرحيم كلنت وناكسن اخيارته هوذا نقدها وانا ساي ملك استادون دا دعالده دا كغنوشيهين ايو قوب كستادكو عوينيسان وحاردكو سلام يا سلام تي اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كونا سردو وادا برنامج كسند كعصوب ايا سلامها عاوي وهبينكي لغاك تغي لغوري 2017 كابل لبادا كون يتضبي يتبانكا لغانا قوري سند كتغي او اح لبادا كون ايا اللح يتبانكا عاوي تو هالكان ويسوغو تيميدا اسمو اوغين عاوي تو هالكا كان وحا يسوغو يميد ابوانو لخاتير وريال عاوي تو آدي آد باد اوغا بغندون تان برنامج كان سلامها إيو سندك عصب وحان إذين تادهين أسانو مقعيق اللي يراهدو اسمهان عبد الرحمن بوطان اسمهان إندعيرو وحان إنا عايق ميدق عاوي تفرية ونقل سوقيب قلي برنامجك سلامها إيو سندك عصب دكتور عبد حاشي آخرو لنا عكالي وحان فرية أبوان محمد عمر بلداتشي او عاوي تآذي آذ أدوغوه لدونتان لنا عصاركا كنت قانين لنا عريس عيسي نحريسي كان الله كورابيو عاوي حيالة بضانا إذي كدر قندونا أدي الله ودى لو أقلاده لنا عكالة وحافرية سهل يوسف علي او أه ورية سري او كترسن ان تيفيق عالمي أه كالسن تيفي أنا دوغا براتين برنامج كقرمد أدوغا براتين لنا عكالة وحافرية دعالة عيسى يوسف او اه وريا سره او كا هول غلا تي في عالميغا اه كالسن تي في اساغانا كا قيب قاتا برنامج كا غورميد ان دا وديال عاوي وا هبين عصب وا نيو يورك ان شاء الله مر دو سو دوينينا سنه كا عصب ان انتانن او غلين برنامج كا ان سنه كا عصب وحان عاويته برنامج كا ان كو وريستي غار اه ان ان كو وريستي ان ابوان الفنان خليف عثمان عبدي او كما قال دير سيد خليفة او كمد اها فنانين تي وزارة وحبرشادة افتن اصغو عاويتو وريسي قابان ان لياشي وحان شعالا هاي انتان برنامج كان عاو سندك عصب ان ان اقلين ان وريسي قابان ادي لداوتان اد بادو مهد سنتهين خيارتا هوذا نقدا وانا ساي ملك استادون اذا تعالى اذا كذنو شهين يقوب كستادكو عوين سان كسو دوا هذا برنامج كسند كعصبية سلامها وعاويتو انكو كسو عسومي ان خليف عثمان عبدي وكو مقعدير سيد خليفة عاويتا انو اغنى هاي انان عاوي سيسيقو تي انو سند كي تغي لبدا كوني اللحية طبانكا أنا سور دوينا نسنت كعصب إيه لبضة كن إيه تدبي إيه تبانكا وحا أنا عاوي تكو سور دوينا أن أبوان الفنان سيد خليفة أو أه فنانين تعروس الصومالية كميد أه سيد خليفة سند عصب كو سور دو برنامجك سند كعصب يا سلامها واد مهد سنتهي اسمهان سند عصب سور دوينا سور دوي سنة آدي آدمان إذن كما هد علنيا آديقة إيوه shaqaalaha ama staffka in Kalsan TV ano isla markaa uga faa'iideysanaya munaasabadan in aan u hambalyeeyo umada Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogan in Ilaahay nabad iyo naxariis iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noloshooda ku waariyo inta noloshooda uga hartay dhamaantood wadankeena oo talaabo weyn oo giant talaabo aad iyo aad weyn oo tixgelin la oo muuqatana qaadayna had ilaahay sanadkan nooga dhigo aan sayid khaliifa waxaan rabnaa intaan barnaamijyadaada iyo dafanaan baad tahay masha Allah walila iskaay bartid sayid khaliifa goormaad fanka ku soo biirtay aan waqtigu ahaa iyo heesaha aad qaaday iyo markii heesti kuugu horeysay inaad ma aragtay bal aad noo ah noo sheegtid horta aniga magacaygu waa خليف عثمان عبدي ان سيد خليفة كما قادر فانك سيداد اكسون تهي ان ووحي بقى ووح تالنت او حباء وقفك الهي مارت وكل ليو سيدا
jirka bini'aadamku u kala duwan yahay qof dheer qof caata ah qof buuran qof dhuuban qof gaaban intaba waa leenahay sidoo kale maaragtay awoodda maskaxda maaragtay hibada ilaahay uu siiyey marka dhinaca fanka la yidhaaho ayaa dadku ku kala duwan yihiin oo qofba in ilaahay siiyey marka qofba horta waa inuu horta hore hibada maaragtay fanka haddii ay tahay ereya curinta haddii ay tahay laxanka iyo muusiga curintiisa haddii ay tahay luuqda wanaagsan iyo maaragtay codaynta intaba waa wax marka hore ilaahay maaragtay uu qofka bini'aadamka ku dhaliyo marka marka hibada qofku uu ilaahay ku dhaliyey uu leeyahay oo ayuu haddana wuxuu u baahan yahay in haddana la kobciyo oo hadday hal abuur ahayd hadday muusig ahayd hadday cod ahayd intaba haddana in la kobciyo oo la gaarsiiyo maaragtay intii takraankeeda ugu weynaa ay kobocdo ayay haddana u baahan tahay marka aniga fanka sideedaba tan iyo yaraanteydii ayaan maaragtay aad iyo aad u jeclaa heesaha inaan idaacadaha ka dhagaysto inaan muxuu ahay erayada wanaagsan iyo waxoo dhan ay ta'thiirin jireen inkastoon 1100 jeer ka sheekeeyey fankana adigu waxaan soo bilaabay intaan secondaryga dhiganaya ayuu fankaygu xoog soo yeeshay intii aan xalana ku jiray markaan secondaryga ka baxnay xalanaan galay waxaan ahaa xalanaan ka qaaday heesihii igu horreeyey kabacdi waxaan galay jaamacadda Lafoole anoo jaamacadda Lafoole dhiganaya ayaan kooxda iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la shaqeeyey oo sanadkii 1975 ayaan waxaan la sameeyey heesaha laxan ugu sameeyey riwaayaddii ay ku maamuusayeen xuska maalinta macalinka 1 November 1976 markaan jaamacadda kasoo baxayna anigoo macalin ah oo waaxda dugsiyada sare ka tirsan oo dugsiyada sare macalinka ah ayaan haddana isla markaa kooxda la shaqeynayay sidaa ayuu fankaygu kusoo bilowmay soomaalida waddeenu taariikhda raadraac ku samayno soomaalidu fanaaniinteeda waxay kala lahaayeen magacyo waa beri horseed heegan qaybo badan hadda intaan ka xasuusto iftiin shareero marka adigu kuwaad ka tirsanaa anigu sidaan haddaba idiin sheegay waxaan ahay kooxda iftiin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta sideedabaana kooxda iftiin qof aan macalin ahayn oo aan markiisa hore in uu macalin yahay aan wasaaradda kusoo gelin lagu shaqaalaynin kooxda kama soo qayb geli karin oo si haddaad u fiiriso way xoogaa way naxanibtay meesha kooxaha kale ay awood u lahaayeen qof kastoo taalintad ahay arkaanba inay maaragtay shaqaaleeyaan annagu waxaan ku khasbanayn in uu macalin yahay qofka aan shaqaalaynayno marka macalimiinta dhexdeeda unbaan maaragtay fanaaniinta ka xulan jirnay waxaan nasiib wanaageen oo nasiibkeenna wuxuu ahaa macalimiinta soomaaliyeed waa shaqaal wasaaradda waxbarashada barbaarinta waa wasaaradda ugu shaqaalaha badan leh oo macalimiintu waa badan yihiin runtii okay waxaan caawayto waxa weeyaan waa habeen la sii sagootinayo sanadkii 2016 waxaana lasoo dhaweynayaa sanadkii cusbaa ee 2017 soomaali badan baa caawa ku fiirsanaysa dunida dibadda iyo gudaheeba maxaad jeceshahay caawayto soomaalida kaa daawanaysa dunida dacaladeeda bal inaad maaragtay aada u sheegto kaas waxaanu ognahay xataa caawayto waxaa sanadka cusub maaragtay la bilaabayaa dowladda cusbayd baa dhalanaysa madaxweyne cusub waxaa dhalanayaa wasiiro cusub ra-iisul wasaaro cusub sanad cusub adduunyadiio dhan waxay wada noqonaysaa wax wada cusub baa soo socda haddii allaha wooda leh ogolaado haddii ha marka maxaad jeceshahay oo bal caawo dadkii ku daawanaya aada u sheegaysaa sukuma aad tahay nin fanaanoo ah weliba ahaa dee dadkii ahaa iftiin shareera shan ahayd soo ma ahayn shareero iyo shanta iftiinna waxaan xasuustaa markaas iftiin waxay ahayd koox weyn oo ballaaran oo xubnaheedu ay 100 gaarayaan shareero waxay ahayd koox private ah oo aan wasaarad iyo maaragtay hay-ad dowladeed aan hoos imanin axmed naaji sacad ayaa abaabulay madaxna u ahaa koox kooban ayay ahaayeen oo ilaa adigu dad 10 qofood ka yar ayay ahaayeen sayid khaliifa saalax boonga iyo jeeri iyo ninkii la dhihi jiray
Salabongo, cherry, sulfe. Sala hariri. Haa, hariri, haa. Waxay ahaayeen saddex dasa iyo labada sha. Labada sha. Waa Sharkanoole iyo Shankar. Zulfa, Sugule iyo Saalax. Saalax, aad iyo. Ayay ahaayeen. Nimankaasi waxay ahaayeen aasaaskii kooxda Iftiin. Aasaaska kooxda Iftiin waa taariikh dheer. Waxaan halkan ku soo koobi karnaa maaha, hase yeeshee. Waxay ka bilaabatay. Waxay bilaabatay 1971-gii. 1972-gii ayaa rugt loo aasaasay oo la furay tababar music. Sidaad ogsoon tihiin ama shacabiga intiisa badnaa Soomaaliyeed uusan ogeyn, laakiin aan u sheegayno dadkii waagaa joogay oo maaragtay way ogsoon yihiin kulley. Wasaaradda Waxbarashada waxay ahayd fanaaniinta kooxda Iftiin. Waxay ahaayeen dad formally musiga iyo qoraalkiisa iyo maaragtay akhriskiisa iyo tumistiisa formal education usoo maray primary school, secondary school, high school, maaragtay intaba uga soo baxay ayay ahaayeen. Marka iskuulkii ugu horreeyey waxaa la furay 2007-kii ayaa la furay. Dad tiro waxaa lagu furay adiga ilaa 200 meel ha gaaraysa oo macallimiin wada ah iyo arday secondary dhigata qaarkood. Qof allaala qofkii u baa rabay oo hibadaasi ay ku jirtay ee music inuu bartay rabay ayaa la iclaamiyay, idaacad laga iclaamiyay loo furay. Laakiin shardiga wuxuu ahaa inuu macallin yahay ama uu yahay arday secondary dhigta. Dadka 200 iyo gogo ah aakhirkii muddo gaaban 3 bilood gudahood dadkii way ku kala tagtageen, maxaa yeelay qofkii marka hore music uu maartay iskala ahaa howl yaroo fududba iska soo galayba wuu sii siibtay. Marka adiga muddo 3-6 bilood ka bacdi rasmi waxaa ku haray dad tiradooda 40 qofood ay ka yartahay 30 iyo dhowr qofood. Dadka ayaa tababarkii music dhamaystay. Aasaaska Iftiin halkaasuu ka yimid. Nimankan 5 nin ood arkaysid marka hore waxay ahaayeen 3 dasa iyo 2 sha. Arday secondary dhigtay ahaayeen markaa, ma ahayn macalimiin, ma ahayn. Laakiin iskood iyagu horay ewel musiga usoo bartay oo wax tuma ayay ahaayeen. Halkaasaa waxbarashadii looga sii bilaabay oo musigi qoraalkiisi iyo akhriskiisi iyo cilmi ahaan loo baray. Caawayto waa nuyu yeerkii weeye. Waxaa Soomaalida waxay dhihi jirtay sanadka soo socda hardidiisa ilaahay hana iyo hana dhaafiyo iyo midka kan soo socda hardidiisa iyo kan tegay haraatidiisa ilaahay hana dhaafiyo. Aad iyo aad. Sanadka dadku maaragtay qofku waxbuu ku maaragtay fikirayay, waxbaa soo qabsaday, farxad, naxdin, waxyaalo badan baa qofka sanadka markuu soo ilaa dhammaadka ma la yiraahdaa war markii dib raartaraac loogu noqdo sanadkaas tegey, wixii ugu daraayo kusoo maray ma loo sheegi kartaa, is dhihi kartid waxaasaa kuugu maaragtay dhibanaa sanadkii tegey? Horta shakhsiyan wax idhiba oo dhib badan oo sanadka aniga soo maray ma laha. Hase yeeshee xaaladda Soomaaliya ay ku jirto wax dhibahu iga weyn ma jiraan runtii. Waxaan habeen iyo maalin ku taanno, habeen iyo maalin ku fikirayno, stress nagu abuuray iyo problem waa xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waxaan dhihi karaa dhibaatada iigu weyn ee aan sanadka ay haysatay, sanad walba midba ay haysatay, intii adigu dhowrkii sano u dambeysay way soo roonaanaysay, hadda waxaan filaynaa oon ilaaha Allaha subxaanahu watacaala ka baryaynaa sanadkan maanta noo bishay dowladda la aasaasi doono ee hadda aad sheegtay madaxweynaha cusub iyo maaragtay prime ministerka cusub iyo golaha cusub oo nooc walbaba leh in ay noqdaan kuwa ka shaqeeya si waddankeena Soomaaliyeed ee aan jecelnahay ee quruxda iyo maaragtay wanaagsan Ilaahay siiyey u nabadoobo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qaybaha waxyaabaha yaryar kale jiijiidanaya isku khilaafsani in ay gartaan danta Soomaaliyeed inay ku jirto inay heshiiyaan, maxaa yeelay wax ka weyn baa naga halaabaya haddii aan annagu iska soo horjeesano. Waxaan rajaynaynaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed baan u rajaynayaa in sanadkaasi uu noqdo
سند أستان ونقد أولو على مايو سند كأي دبعت ذي يقرحنتي يددل كي وحي أدم بأي أي كهرين وحفر هذا مصامرت السند كلا بدي كل اللي حيتبك أدي أت هاي أن وحوي إلهي فرحت بنسيه محيالي هدي أت سند كأدم وحدي بعتا أدم أرك وحدي بعتا أيام كل كل من وأد عاف ما تقول ما يشت فرحت كوين مجرته أدي أت عرور بان لأن هاي عرور تين وعاف ما قبتا وأحبر الشذوذي يكيش قدوناي يروح الباب وهجاك سنتهاي مركب مركب الشخص الله الله نإلهي وحنكر جينا عمد الصوماليات صوماليات الدنيا دو وحيرك وقنينة يروح وحكو ترى أنت بويلا ذهية إن أن أنت اللي بعتذاك صومرتي عن الحصول سنين إلهي لوجم هذا عليه أنت وأنا جاهك صومرتين على عرق الله يسبر برديه هذه حتى اللي بعته صومرتي وحده وقتها إن اللي بعتذا عمد كن جير كسي درن إن ذاتك قار صومرتي وأدو إلهي كابد بادي كل عاوي تكاد ما بقول كرنا حيالها بدن ومسك هذا دكوا ما حيا أضاءها وليبا ماركتي فنانين تي إفتن السيد خليفة عاوي كاد ما درج كرنا أنت يرتاي أنكو رئيسنا إنه إن شاء الله وحن تعالى هاي وقت جا سنة قعص بوقت لحد يسأل مرة نوصل بوقته استوري هدي الله ودله وقلاده aan caawayto wa habeenkaad dad badan ba caawo ku fiirsanaya dunida dacaladeeda asxaabtaadii qoyskii faam dad badan oo maartaa kugu xiran yaad salaameysa caawayto halka kan asalaanta sanadka cusub 2017 ka yaad caawo halkan ka gaarsiinaysa aan waxaan horta halkan ka salaamayaa umada Soomaaliyeed meel walba joogan wadanka gudhiisa iyo dibadiisa ayaan si guud ahaan u salaamayaa oo aan Ilaahay uga baryayaa in uu farxad iyo reyn qof walba meesha uu joogo Ilaahay ugu keeno wax Allaah la wixii dhibaato ah oo tabanayno in haystana in Ilaahay naga shafeeyo wadankeenana talaabo weyn oo wax ku ool ah oo uu hore u qaado ku xusuusana sanadka 2017 in Ilaahay nasiyo ayaan hadda umada Soomaaliyeed uga baryayaa kuna salaamayaa sanadkaas waxa kale oo salaamayaa saxaabta dadka saaxiibadeeda ah ee shakhsi ahaan ta gaar ahaan tii yaqaana iyo inta aan shakhsi ahaan gaar ahaan ila kulmin laakiin itaqaana oo umada Soomaaliyeed aanu filayaa in intooda badan ay yaqaanaan waan wada salaamayaa waxaan leeyahay walaalayaalo sanad cusub sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo caanaha idin ku gaarsiiyo iyo horukac iyo qof walba waxa uu tabanayo Ilaahay siiyo waxaan salaamayaa inta ka dib waxaan salaamayaa dadka hoos ahaanta ii si yaqaana fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meel walba joogan gaar ahaan fanaaniinta kooxda iftin macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan ehelka iyo qaraabada iyo ugu dambeyntii shaqaalaha iyo staffka TV-ga kalsan ayaan salaamayaa aad baad u mahadsantahay daawadayaal waa caawito aan ku soo dhaweynay barnaamijka sanadka cusub iyo salaamaha aan ku soo dhaweynay fanaanka abwaanka Khaliif Cismaan Cabdi oo ku magac dheer Sayid Khaliifa Sayid Khaliifa aad baad u mahadsantahay adaamadan ismihan waa mahadsantiin chaaniska aad nasiiseen aad iyo mahadsanidiin aan taawadayaal wali waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijka cusub iyo salaamaha aan caawiyo tafarkama qodna faanoole waxaan kala codsan doonaa insha Allah waqti dhowna taleefannadeena idin furi doonaa oo qof walba caawiyo nin walba ceesanta ceelkeena ee Soomaalidu ku maamada qof walba caawiyo wuxuu hayaa hadaad heesaysid hadaad geeraar haysid hadaad gabay haysid waxyaalo badan waxaaga soo diyaarsa qalinkaaga iyo buugaaga soo qaada koobkaaga shaaha kulul soo agdhig iyo maaragtay buskudkaaga aad iyo aad caawayto waxaan doonayaa inaan ka bilaabo dhinaca abwaanka maxamed maxamed cumar beeldaaje abwaan caawayto waxaanu ku jirnaa sanadkii cusbaabaan caawo galeenaa mar dhow waxaana ka tagay waxaan u gudbeenaa 2017kii waxa la dhigi jiray sanadka tagay haraatidiisa iyo sanadka cusub oo soo socda hardidiisa ilaahay dhinaca noo dhaafiyo aamiin aad iyo aad waxaan jecelahay caawayta abwaan
وحاتهاي أبوان وحاتهاي تشلا وحاتهاي دتك عاو تعاو كرسن تيفي كاداوني وحانو مالين يعاو يعني آد يآد وقصل الدونان بيقى بيها آد وصوب بتصد بيها يسوسو أقليقا قصل كسا حشب بذن بوكينيا أن أبوان وحان شعلا هاي إن آد عاو تبر وطر انتا أنن ويد سؤالها أنن أقود قلين بالوقتي أي كوكو للاتي أرمهان سار كما وحيالا بذن ميا كاغو هريي مسار که این تادو کبیل آبته اینا ترسید گرمات کسب بیرته سار کنی و حکن مسکح داده گرم کسب ماهن بل هر تاره اینا بلدت کی آنگه اسکای برتید من دونه نابوان بل کسب دو او آدی آدی آد با معتصم تای برنامه بخر به حجر رادیو مقدسه لورنجی وحس ویدی محمه وحس ویدارم بادران ادم گرت وحس ویدی محمه وحس ویدارم بادران ورت السؤال هذه هذا قيمة بدن بعدي ويديسي ما دام أنا هاي أبوان صوماريد ولا إيران سال سوغان تهن ويبدن تاي أفكارنا وقنيات بالله يا الحمد لله رب العالمين سوغان تمرك وحان ودوا كجري يعني هو حقا يرسك قاد قادة يا وحان مرك عن قربها قرها يورب صو قلين يا وحان مرك جيل كي دم أي جانت الوعي يورب لغي لكاني وأفريقيا الصومارية كيمي oo qaxootiga iyo waqtiga iyo duruftu keenan baan waxa ku arkay inayeen Soomaaligi aad ugu liitaanin dabadeedna waxaan isku dayay hab aan isugu jiidi karo dadka weynana mirihii u bartaan iyaguna bal action ka waraan oo u turjumay marka saarkii uu noo qaadi jiray arays ciise kaarsha Allah uu naxariiste anagoo dhalinyaro baan raadiyo Muqdisho ka maqli jiray anagoo gobolada joogna aad baan ugu riyaaqi jiray marka meesh kasta aan ku maqlo baan saaxiibada timi jiray marka ficilka uu na galin jiray raadiyo madaw uu ka hadlayay waan TV marka ma jirin marka sidii darteed yaan xaflada markaan imaado oo aan bulshada u qaado bi aad uga helaan saaxiibka u timaan marka dadweynaha caawa ciidka ku jira sanadka cusub oo 17kii iyo 16kii oo kala baxaya oo dunida qaybteed bari uu soo gaaray 17kii la galay inana aynu u dabaaldegayno hadda isugu nimcaawo inaynu dadka boorgaraan badan deeqsiino yaa waxaan anaga kale ahay maadaama farxad iyo suugaan iyo hambalyo iyo bogaadin iyo sanadka cusub lagu jiro sidaad u tiri kii tagana ilaahu sharkiisa iyo maharaatiin nagala tag kan soo socda iyo nahirdiin marka aad leedahay bilada hore rooran tan damiir reeban tan sari raaran tan hoose rabaadan waa bilaayay taa ismoogtay in ilaahay naga kala reebo baan waxaan ugu darayaa yar oo hambalyaha oo dhulkeenna iyo baan taabanaya waxa leeyahay damaan soomaaliyey hambalyaan idin wadno xaflada bilicda waxaan ayaan ka bogaadinay ma loo baahnaa bulshooy baaqiixiye waxaan lahaa beeladkii kii jiriyo midkii yurub jooga iyo barbar kastaa jirtaba ilaah badbaadiye bulshooy ma wada bogteen baaqiixiye waxaan lahaa bender qasin iyo bariboosaas iyo baalad iyo biyaha kulul iyo bacaad buruc iyo booli muqbareed iyo biyo khasayn bayli iyo baallaha qardhood boocamay barbarada nuugaal ceeri gaabo iyo baran beeledka laascaano iyo burc iyo buuhoodle iyo berber iyo booraamiyo hargeyso bilana iyo jabuuto barkhadle iyo bad iyo baaja bad iyo baallaha jigjiga dhagax buurgooda galbeed bartanka gaalka caan iyo bartanka gaalka caan iyo baalaan bal eelka buur beeled weyne iyo xamar ged iyo bardheere iyo bardhaad iyo baydhab iyo baraw iyo buurakobo intii beledkeena hoo laga wada ciidayana mubaarak baan leenahay waa barkadee ma ogtihiin annana waanu bogno waa naga bogaadine dhammaan soomaaliyey hambalyo sanad wanaagsan aad iyo aad weli waxaynu daawadayaal dhexda uga jirnaa barnaamijkii sanadka cusub iyo salaamaha abwaan caawa saako ama kala bogan karno caawa waxyaalo badan baan rabnaa inaad maskaxdaada ka tuujisid bal waxaan doonaynaa sanadka aad bilowday horta noo maad sheeginay good sanadkan bilaabay waxaan bilaabay 2007 baan suugaanta soo bandhigay
هرنا حقا وين سجاقين واقسكي خرقر سنجري وحي وكل التمات داما اللوائي داد صوماليا دو دحدحات كاس سوغانتا إنك استيهاد المدبدا جرين داد بني صويف بحيان سوغانتي صوماليا دحدحات كا جعل صوماليا جعل بلشادة إني وعي قليم بدن قصة ميان لكن وقتي يوايه كان إسو ديدي ودادك أي فريق فول مدقضو نغطي ودادك أي كربي هوفين وسيدة رسوغان تقديمه يوحي كلها دهي أما داد نمادو ودي جيركا هدي ميد نمادو بربرتو حول بيوي بربران أفكي با بربرايا دقن كي با بربرايا هدي با بربرايا جيب كي يو دقالي يو عقلي با بربرايا تاسو نسو قرتي قاران دادك أنا قولي بانو وادي آدان وحيار بدن ديار قريي وفن يسوغان آن جعلا سومالي inaan ku midayo burbur baa igaga dhacay sababtoo ah dadkii lahaa afka aan sidoo baa burburay marka wax qiimo ama aan yeelan karo mar hadii dadkii aan wax ku noqon lahaa ay burbursan yihiin oo dhibaato soo food saartay marka 2007 kii baan bilaabay noocyo badan baan u bilaabay oo suugaantuna waa sii fara badan tahay hambalyada hooyooyinka hambalyada dhalinyarada hambalyada siyaasadda hambalyada maxaa quraada qaranimada iyo jiritaanka iyo xaqiiqda marnaba aan ku talax tagin qof ila mid oo walaalkaya qofkan ceebna bay ka tahay suugaanta sababtoo ah qofkasti wuxuu iga mudan yahay waan aqaan waxaan anigu garan waayna inaan qof ku caayo maaha aniga iga muuqataa dhaliis iyo ceeb marka ku soo dhawow abwaan waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saarka kan ma wax maskaxdaada ka soo maaxayba gabaye ma samaysaa geeraar ma samaysaa ma saarkan kaliya arintaadu ku egtahay oo ma aragtay laaliyare dhinacan Careys Ciise Kaarshe awl aanu ku maqli jirnay iyo jacburro badan oo sidii ma aragtay abwaanadii hore Soomaalida Ilaahay uu naxariisto oo kamid ahaa Cabdullaahi Doodaan oo kamid ahaa Ilaahay uu naxariisto marka wax qofka markay maskaxda wax ku soo duxayaan oo aad tuujinaysid qofka mar jacayl baa ka keena mar farxad baa ka keenta mar naxdin baa ka keenta adiga saarkan maxaa kugu qasbay inaad keento bal arrintaas noo faahfaahi markii hore horta aad baa u mahadsantahay su'aasha ay weydiisay markii hore hobbigayga isaga badan oo markaan inta badan anaa isku mashquuliya oo keligii isugu sheekeeya ama khaladkayga ku saxa ama dhacdooyinka markaa mar walba imanayo media ka maqlayso telefishinada waayo waagii hore to dhacdooyinku wayna ku yaraayeen oo haddeenu Soomaali nahay qoraal badan ma ayna lahayn oo hal xidigta October la yiraahdo marmar soo bixid jirtay inkastoo in dalka wada gaar jirin qoraalkay wax isgaarsiinteenu radio bay ahayd oo maqalku waynu ku yaraa laakiin hadda TV-ya badan baa wadankii dal iyo dibad iyo internet iyo Facebook iyo hawlihii baa iska sii farabatay mar walbana waxbay nagu kordhiyaan oo dhacdadii dhacdaan oo aragno waxba aanu ka soo qaadanaa balse haddii aan qayb ku soo qaaday bugti iyo beenti iyo bilaayada baan waxyaabo badan ka soo qaatay suugaantana noocyo badan baan u rogrogaa marka waxay raadeen ilaahu nabad baadi allah waa baqayaay waxaan ebow nabadbaadi allah waa baqayaay boqolaal boqolaal baabada gelayo mabadbaadi hayaan bibisaa sheegto idaacaad badan baa warka baahinayo ba'a way maqlayaan badda way gelayaan maba ay baqayaan ilaahu nabadbaadi caruurtii bay hoofti magafay u tagaan wadnihii la labood beerkii kala carar keliyihii kala bixi isbeer baa habar boqol jirto ingiriis ah fiveka igu dhaafisana anigu saasaan isu eega wariye habartu dheeraysay mishiin baa ka ciyaaya Soomaaliya anagu Soomaali haddaan nahay calooshiyada digaa la geliyan oo noo soo urtaa mase ilaahow gabar yar keliyeed bay in kale mase ilaahowadaa wey mase oday bay dhaafay xataana warwaa maxayd u dheeraya mase wiil yar 12 jir wadniisi baa jig kale isbeer baa nala furtaa kan nacuudu billaahi magafay u tagaan wadnuhu la baxa iyana waa bilaaya adduun kuwa waa afgaab maryuu soo xiranaya bimka wuu iska sitaa waa bilaaya adduun siyaasadii baabaday bota madaxweyne lagu noqdaa bug baabeed lagu dhistaa boola xashka lagu tagaa kan nacuudu billaahi been baa taajir lagu noqdaa magac baad ku yeelanaysaa beenta marka waxyaabahaas uu iska jacburkii xaaladkiisa ilaahuna badbaado laanlaa ilaahuna badbaado wariyaasha kii wax sheegana qof madaxa go'an baa sheeg shanta ku dhaaf arag oo shuuf afka ka yeelin shuuf hooran maqal oo sheel wariye dhammaa abu waa kugu soo noqonayaa dhinacan waxaa fadhiya Sahal Yuusuf Cali. Sahal Yuusuf Cali caa waxaanu ku jirnaa Happy New Year-kii sanadkii cusbaa. Waxaa tahay wariye aad sare oo qaali ah, maasha Allah. Kana mid ah Kalsan TV wariyaasheeda, qaybta gurmad, barnaamijka gurmad. Waxaa caawayta waxaan rabnaa bal inaan kugu soo dhaweyno sanadka cusub
iyo salaamaha ee Kalsan TV bal waxaan doonaynaa aan sahal sanadkii 2016 waxyaalihii dhacay oo aan isdhihi karno wadanka waa ugu xumaayeen wadamada adduunyada ka dhacay iyo waxyaabihii ugu wanaagsanaa bal inaad hortaro noo sheegtid bal aad dhinacaas ma aragtay noo gashid haddii Allah ugu talo su'aalo kale noo insha Allah waan ku weydiinayaa walaal waxay tahay aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijka sidaa u daadihinaysa quruxda badan loogu talagalay in lagu sagootiyo sanadka 2016 oo caawad macnaha shaqada dhexe ay ku eg laguna soo dhaweeyo sanadka soo socda 2017 walaashay su-aashaad idaan ka jawaabo sanadkii 2016 waxyaabo badanaa dhacay qaarna ay yihiin waxyaabo lagu farxo qaarna ay yihiin waxyaabo laga naxo dabtii waa dhacdooyin kala duwan haday noqon lahayd dhacdooyin siyaasadeed qaar amni qaar macnaha iyo kuwo kale kala duwan runtii aniga markaan fiiriyo waxyaabihii ugu darnaa waxay ahayd oo dhaca oo dadku saameyn ku yeeshay noloshooda waxaa ka mid ahayd 23-kii bishii June ayaa waddankan aan joogno United Kingdom ay ka baxeen EU-da. Maalin kadib 24-kiina waxaa iscasilay British Prime Minister-kii. Runtii ka bixitaanka waddankani ay ka baxeen European Union-ka waxaan la filanayn runtii oo saameyn weynna ku yeeshay noloshii dadka hadday noqon lahayd dhankii dhaqaalaha siyaasadda bulshada welina ay tahay fari ka muuqadna marka taasi waxay waxyaabihii waaweynaa runtii dhacay waxaa kaloo dhacday bishii November sanadkan 2016 sideedeedii in dhacdo kale oo iyadana runtii aan la filayn ay ka dhacday waddanka Mareykanka oo isagu codkii madaxweynenimada uu ku guuleystay nin fashista runtii taasi dad fara badan ayaa ka naxay waxayna keentay cabsi weyn ilaa iyo haddana waxay tahay lama oga nataa'ijka uu ku keeni karo ninkaasi la doortay nolosha dadka iyagu laga badan yahay nolosha dadka muslimiinta iyo kuwa kale ee immigrantiska ama muhaajiriinta waddanka Mareykanka soo degay marka 8 November Donald Trump ayaa ku guuleystay doorashada waddanka Mareykanka marka runtii waxyaabaha jira waxay tahay haddaa fiiriso waxyaabaha iyagana lagu farxo kudayashada mudan ama qiirada qofka ku abuuraya waxay tahay nin isagu nool oo hadda macnaha aanan weli asxaadiisuna hagaagsan tahay oo layiraahdo Bill Gates oo ah Microsoft founder-kii oo noqday ninka dunida ugu qanisan wuxuu ka mid noqday 1810 ruux oo bilyoneeris ah wuxuuna noqday ninka ugu sarreeya waxaa ninka hantidiisa lagu qadaray oo hay-adda layiraahdo Forbes oo iyadu aruurisa macluumaadka tixdana dadka adduunka ugu qanisan ay macnaha ku qadarisay hantidiisa 75 bilyan oo dollarka Mareykanka ninkaasi 1 bishii Maarso ayaa loo aqoonsaday sanadkii sanadkan 2016 in uu yahay walaashii ninka adduunka ugu qanisan dhacdada kale in aanu fursad siinay walaalaha waxaa dhacday bishii Maarso iyadana labadeedii shirkadda diyaaradaha ee Emirateska Air 380 in ay noqotay longest non-stop commercial flight duulimaadyada macnaha commercialka ah madaniga ah si aan joogsi lahayn meelna iyadoon ku degan ayaa diyaaradii ka duushay Dubai iyadoo tagtay Auckland Australia safarkaasina uu ahaa 24,200 kilometer ama 8,824 mile safarku wuxuu qaatay waa kii dunida ugu dheeraa 7 saacadood iyo 15 daqiiqo waa magaalada Dubai iyo Auckland Sydney waxyaabaha ka dhaca dunida oo labana ay ahaayeen wax laga naxo labana ay ahaayeen
وحل معناها قيرة أيان أن جعلها إن برامج كتير. and سؤال كم سؤال بعجوك كهرتي and سهل. سهل أديك أو دعاء لو دين عاقف ليه. واحد سمع سان برنامج اللي جراه ده جرمت. صومالي بدن أو دمر يعرور وبدن. بعد سنة كان لبضة كوريا لحته وحيالة بدن قد أترتين. هذي نعاويتا أنو صوبان لقنو وحيالها قايمها له ومارت اللي حلقل كابي كميتا. نعم. و سنة كان عصب لبضة كوريا لحته منك كجرتا. إن أد وحتر بدن وسميستين دادك عرورها حرحرا. إن أد سميسين بنام بحيو. لوغو سوهر جودو ديمنستريشن أد سميسين. نعم. و كعين أد سميسين. نعم. و صومالي دا صوبة سارتين. نعم. إن داد بدن آد وغو تكتين حبسية دا لن يرى بدن إن هو يوين بدن وعروريه لغا قاتي إيو آبيال با لسحل لسكوة دا چرو إن آد ماان تو واحد بدن لبدي إن دعالة إيو سهل آد كساميسين لبدي كون إيو لحيو طبان كي سنة كي نسو لافي أي نقل إنو مركا أهريما هاس محا إذن كوغو درا عقبات دي إذن سوق بساتي سمحا كمي دها جزاك الله آد يادا ومحسنتا ولاشين أرتو حافر حدلة إن تهي تراكو أبن أردتك سوماليدة كترسان أبن ويدية سؤالة قيمة لها السيدة دوكرة عاد نواك عقب محد علنينا وليوا إن برنامج قيمة لها أردت فربضني أي داوانيا إن وحيابها سندكي حتى سيدة وراشان كدواجسي ودد بدن أوجيهين أنا قاي ولاكي دعالي إن بدن وخير كجعل وحانسكو بحيساني إن أمدا وحي عنو قبن كرنو عنو قبرنا إلهينا وحو نوافجي إن أي سورة قلان هولا أدك إن لحليه وحيا بهي نوغو معجزة بطناي وحي كمتاي أو إلا إي هادا عن صدق إلا أهي سيدي كودعين إن هاوية الصوماليات أو دقن دقان كمرتن أي إيار تايو إيقو تري مالين تا أربعة ومدو حتى بليه قوكو لغتشوغو ما إيسو غاري كرتا قرية أيا ليغا ساريا أنا ما أقول واحد أي دوكيمنت أهانك عن تكو هايسو. مركا هاي دي بانتك ناي واحد دوكيمنت ده أقف كل ربلا تسيكره. وها مركا عن تكو جيرة وورقة كتمت محكمة وأنا مالين تكو دم بيسي قريقة أي جوجي كرتي. مركا إن وحن عن لفظ دي سناي ما ملكي دو معناها دولة دهوس إمرتن. فنتي واحد عادي أن بابورك دعاء لأيا انت بدن أن أنكفوا لنا السفر هذا دابير قبل هذا مالها مالين تعد دعاء لبابور كيسا حوى عيلة دي رقبي أن انتك سيلا أيا محن إري وحن دوننا مرتن سدح يصدن بان أيا نقن ساير وان بحنا ميشي أن تقني مركا ميشي تقني وان وحن قبر دي أولاق لني كامسل كي أن waxaan weydiinay dhowr su'aal waxay dhahayaan wax la qaban karo hata malaha ninkani wuu soo dhameystay sharciyan qofka guriga leh wuxuu gurigiisa ka saari karaa ruuxa waqtiga uu doono marka dood badan ka dib baan waxaan weydiyay hadii ay jiraan dawladdan hoose budget dawladda dhexe ama meel kasta kiimada loogu talagalay in lagu badbaadiyo burburka kiimada qoys aruur baa iskuul dhigata hooyadani waa hooyo kaliyeed ah أضيق لما جوجو وحسي دير هو يدي دو تعبانة وآنن قريقي نوكو فلنيني سي هيسا مركا شير بي سوقاتين معجزة دا كسوا بحدا وحيها كامسل كي با وحي بحيان لعق أفركونا أيا وحي سيين لان لوت كي هدا ايدو قرالة اني بإرسان الصومالية دونا أنتو سينا لان لوت كي وحا لجيري لعقتان وا انسنتف وا كلا با قوان كي كبادن آكاقة ساري سي قريقا وحاد نو سيسا in tenancy agreement heshiis oo guriga ay ku dagayso oo laba sano ah and kun baana waxaad kula heed ayaan macnaheedu dibeyna sidaasi ayaa isla markii council-ku waxay soo direen warqad ay iga soo daba direen ay leeyihiin hadii aad ku qanacdaan halkaas aan gaarnay ninkana wuu aqbalay gabadhina gurigeedii sidii ku deganta waxaana ballan qaadeen inay xaliyaan mucjisad ka taasoo kamid yahay and waxa kale oo kamida aniga iyo ducale waxaan la soo xiriiray magacyada xogaa waxa fidnaa waa embarrassment oday Soomaaliyeed ba gabadhiisu waxay ku aadeysay in uu suun ku dhiftay marka way xirtay
aan wuxuu ku qaatay muddo saacad 20 saacadood aan station police waxaanu istaagnay markaa walaal aan mucjisooyinka dhacay kamid tahay aan in aan ku dadaalno in profile ka family ga aan muujino inay wanaagsan yihiin ilmahooda korsadeen aan gabadhani kaliya inaan lagu qiimeyn karin wanaagii dheeraa ee ma taqaana reerkani marka waxay gaartay executive key waa ealing aan shir baan waxaan la galnay marka guddi iyagu markaasi ujeedadoodu tahay in la eega xaaladda guddidii marka waxaan ku niri reerka ilmahooda balfiiri waxbarashadii dugsiga sare u dhammaystay waa fasalka labaad maada sainiso oo baranaya deliilna waxay u tahay hooyadii aabuhu inay dadaaleen marka judgmenti ama xukum laguma samayn karo shaqsi keliya hal cunug oo ka mid reerkii looma baabin karo way soo showreen anagu ma aana filanin ducaale wala aniga waxay go-aan ku gaareen ilmihii reerka laga hayay in haweentii lagu yidhaahdo nus saac kadib guri hebel mar ilmahaagii ka qaado islaan gabadhaan u dhiibnay hooyadii gurigeedii sidii ku aaday kadibna ilmihii kalena ilaahay waa u suurtageliyay marka mucjizooyinka wixii ducaale walaalkay ku daray oo badanaa jira maasha allah waxaan kaloo hadda dhinacayga fadhiya ducaale ducaale ciise yuusuf oo isaguna aad garanaysaan iyo sahal laba nin oo culus oo maanta ka soo qayb gashay barnaamijka sanadka cusub iyo salaamaha ducaale kusoo dhawo horta sanadka cusub aad iyo aad baad umahadsan tahay dadweynaha kolay dadaan isnaqaan wey dadaan isbaranayna maaha sanadka cusub iyo salaama horta waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed inaan salaamo oo sanad baa tegay sanad cusubna wuu bilaabmaya halkan ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa madaxda sare ee kalsan t v khaliif hadduu caawina maqlayo sanad wanaagsan baan ku leeyahay iyo dhammaan wariyaasha ama ha noqdeen u k kuwa jooga ama kuwa soomaaliya jooga waxaan leeyay dhammaantood waxaan rajaynayaa waxaan leeyahay sanad wanaagsan insha allah sanadkan sanadkiisa dambe ilaahay nabadgeliyo anuu gaarsiiyo sidoo kale asxaab gaara iyo reerkii ama reerkayga iyo dadka aan jeclo dhan halkan ka salaamin waxaan gaar ahaan salaamayaa reer maxamed oogle waxaan salaamayaa hooyadood saare ducaale waxaan salaamayaa reer cistalyaan oo dhan oo reerkayga reer ducaale oo reerkayga waxaan kaloo halkan ka salaamayaa gabar london naga soo muqdisho naga soo wacday oo la yidhaahdo xaawo xilkas xasan oo salaan iga gaarsiin tiray xaawo yuusuf dhiga badan oo ku nool waddanka u k magaalada kristal waxaan kaloo rabaa inaan salaamin gabar dubaashaday oo iyadana joogta magaalada cadaado iyo labada hadlood amina iyo okay iyo dhammaan adiga asxaabtay taqaano oo dhan ama facebook ha noqoto ama ha noqoto walaalaha kale ee maaragtay aanu barnaamijyada u qabanay barnaamijyada ka sheekeyna runaantii dadka soomaalidu dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray sanadkan aanu hadda dhaafnay 2016 ama ha noqoto waddanka u k ama waddankii soomaaliya waxaan rajeynaa insha allah in 2016 uu bilaaban doono sanad aan geli doono insha allah sanadkii barwaaqada nabadgelyada ummadda soomaalida isu iman lahayd dalka soomaaliya hagaagila insha allah aan dalkii soomaaliya ku noqonay kolley waa ku tala jira inaan dalkii soomaaliya ku noqdo madaxda soomaalida xaasaskooda shacabka soomaaliya meel kasta jooga ciidamada soomaaliya rag gobollada haysta meel kastaba ha jooga ummadda soomaalida waxaan ilaahay ka rajaynaa inuu roob ilaahay ku diiyo dadka maaragtay reer baadiyaha ama xoolo dhaqatada soomaaliya waxaan leeyahay ilaahay roob maaragtay ku dejiyeegana dadka dibadda jooga caruurta laga qaaday sida norway gabar galabta kala hadla waxay ii sheegtay in caruur badan oo soomaaliya halkaa laga qaatay waxyaalaha 2017 aanu kaaru geli doonan insha allah in ay noqon doonto marka ismaan ahaan adiga waxaan ku leeyay laftigaaga yaad caawa halkan aad intaan cabdiada geliyaad dooneysa bal halkan aanaad xoogaa hadda igu soo baraysa aad iyo aad anigu caawayto waxaan salaamayaa soomaali weyn oo dhan dunida dacaladeeda meelay kaga nool yihiin waxaan leeyahay sanadka cusubna haraatidiisa allahayna dhaafiyo midkan soo socdana hardidiisa allahayna dhaafiyo ducaalo hadda waxaan la gelayaa sanadka 2017 waxaa noo soo ureysa saxan saxadeedii dowlad cusub madaxweyne cusub ra-iisul wasaare cusub golaha shacabka cusub golihii sare aqalka sare oo cusub
الدنيا وضع عصب إيه مضح بين وذا جلنا إلهي وحن كبر يانا سنة كان عصب برواقه إلهي إنه وهريه دتك وادباتي سين أباراتشرة ودد يحول وآد لوش العين مرك إلهي وحن كبر يانا سنة كان عصب إيه دولة ده إيه مدحونا هاس عصب إيه إلهي إنه الرحمة ديسة نهريه دتك إسلام كان مسلم كأ وما أنت دباتي الصومارية كهيسته إنه إلهي الرحمة ديسة أشبه فأنا هت إله الله وينه سبحانه وتعالى أنه كبرينا هذا كله دتك عاوي تانو هدان دتك يجهر كان عاوي سوقبته إلا صبح ذيك بحماينه وآد بلو بدنيه لكن وحيارها أن لايها وسلام يا وحاكم إذا عرورته إذا قبل هيك عو عصب عاشو قبل هيك عن دلي وحان كلو سلام يا هو يدي معان وهل كان كنول حاوقي لمحمد كنيع وحان سلام يا ولا الله غير شيخ نور قيس غير شيخ نور محمد المش ابن عبد الله الشيخ نور ولا الله المين دعيره المادرتي ان هبريره هي ان ابتيا شي دويكي ادرده عاو حتى مقع او شيغو مسو ان عاو دن ميشه waxay noqonaysa lagu maarto ku dhameysanaysa marka waxaan leeyahay inta family-geega ay ehel iyo qaraabo iyo ehelba ii ah waxaan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay hadii Allah wadaa ogolaado insha Allah intii dambana waan soo xusayaa hadii Allah wadaa ila waqti waan haysanahay dad badan baan raacaa oo taftigeeda ana meesha ka sheegsheego hadii Allah wadaa ogolaado maash maasha Allah waxa kala raba ku daraa laba runtii gabdhi caaw halkii noo iman lahayn iyo faa'iido oo laba gabdhood runtii entertainment kaliya waa gabdhaha ma aragtay dunyada runtii in daawanayaa dhac kartaa ayagana halkaan fariin baan ku dirin leena sano waxaan kala ah laftigeeda ku darayaa anoo halkan ka sheega barnaamijka caafimaadka aan ka daadiyo Kalsan TV dhakhaatiirteeda waa kan clinic oo dhan aad baan u salaamayaa iyo dhakhaatiirta Soomaaliya ku nool oo dhan oo dhinaca caafimaadka ah oo maaragtay dadka dawadiisa iyo dadka caafimaadka iyo gargaarka degdega ah iyo kuwa maaragtay dhamaan iyo hooyooyinka umulaysa haday tahay hooyooyinka dhinaca farsamada qaybta umulaysa hooyooyinka gacanta wax ka dhaliya oo umulaysooyinka Soomaadankii jooga kuwa gudaha jooga dhamaan waa wada salaamaya ee dottore adigu laftigaaga waxaan rabnaa caawayto inaan maaragtay runta cabdu aan in taariikh dheer waxa laga yaabaa inaad garanayn laakiin ninkan in badan baano dadkii dalka Soomaaliya ku su'aal gabeeb ka mid yahay aqoonyahan iyo Soomaaliyeed waa waa dhaqtar abdi su'aal gaar u baahay amin waa nin hadda doonaya dalkiinu dib ugu noqdo wax dadkii la qabto laakiin guud ahaan balaan caa fikradiisa dhageysan insha Allah abdi ku soo roobnaa insha Allah walaashina taadiinayso inaan dhaxbo laakiin bulshada inaan ku baro abdi aakhir wuxuu ka mid ahaa ragii maalintii markii xabashada soo gashay dagaal badan oo kale dalka Soomaaliya TV ka baxaan haseen shacaab taa ma joog laakiin abdi sanad wax maxaad leedahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa idin salaamayaa adinka dhan waxaan markii hore salaamayaa asxaabta halka ay la fadhiisa wariyayaasha abwaanka dhamaan tiimba waxa ilaahay mahadiisa inaan caawa isku nimid anagoo xuseena sanadka cusub soo dhaweyntiisa 2017 sanadka 2017ka waxaan kale oo salaamayaa maamulka wariyayaasha hawlwadeenada telefishinka Kalsan oo runtii muujiyay hawlkarnimo iyo maaragtay dadaal dheeraad ah fursadaan saamaxay in dadkan oo dhan isugu yimaadaan waxaan kale too salaamayaa oo runtii sanad cusub rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed amana daawanaya amana maqli doona hadii Alla idmo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka jooga runtii oo aan qurbaha iman oo runtii aad uru sugaya wax badan oo wanaaga inuu sanadkan la yimaado hadii Alla idmo marka labaad waxaan salaamayaa ehelkayga asxaabteyda qaraabadeyda saaxiibadeyda iyo dhamaan inta aan professionalkan wadaagno hadii Alla idmo meel kasta joogan gaar ahaan kuwa Soomaali jooga oo runtii baad caafimaadka ah oo dulqaatay shaqo badanna ka qabtay runtii una dhowr adeegay kuna samray inay hawl badan u qabtaan badbaadiyaana shacab badan oo maantay meesha ay joogaan
meel ka duwan joog leh hadaysan dadaalkaan aysan sameyn lahayn. Marka haddaan dib ugu soo laabto dadka Soomaaliyeed sanadkii tagay waxyaabo badan aan waxyaabo inaan ka xuso jeclaan lahaa oo dadka Soomaalida khaasatan u qosaynaya sanadka soo socdana maxaan ka sugeynaa oo inaan taabtaan jeclaan lahaa sanadkii horegay macnaha waxyaabaan ku xasuusan waxaa ka mid a Soomaaliya jeclaan dad badan oo Soomaaliya tegin oo dibadda jooga waxaa laga yaabaa inaysan dareemin farqigaas Soomaaliya waxay ka gudubtay sistemkii dhibaatada iyo problemka iyo isqabqabsi iyo dib u dhac badan oo runtii dalka muddo 25 sano ka badana saameeyey markaad fiiriso hadda meesha ay joogaan qofkii soo qiimeeyey oo tegayaana garan kara isbeddelka sanad walba oo meesha u marayo ha ahaato gobollada ha ahaato magaalada Muqdisho ha ahaato meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan runtiina wax lagu farxaa marka waxaan waxba lagu na taabanayay ka mid tahay waa arrin aan oran karno wuxuu ku yimid laba arrimood isbeddelka dadka ayuu ka yimaadaa dadkuna bisayl siyaasadeed iyo aqooneed iyo mid shucuub ayuu oo muddo soo dhismayey ayay maantii ku timid caafimaadku tartiib buu yimaadaa waxayna kaga daray tii horeysa Cali Mahad la doornaayey Jabuuti bay ahayd tii kaleeto mar labaad ee Cabdiqaasim Salaad Xasan waa madaxweyneheennii isna jalkaasi ahayd il durad oo Kenya bay ahayd tii kale ku xigtay iyana Jabuuti bay ahayd tan naga dhammaatayba inoo xumaatay magaaladeena dalkeena ku qabsanday tan ku xigtayan maanta joognana odayaasheenni iyo degmooyinkoonni bay ka yimaadeen maashaallah oon ula jeedaa sida aboonku sheegayba meeshii aan shalay joognay ma joogno runtii marka wax dadka Soomaaliyeed taabanaya una baahan in lagu adeego sanadka cusubna dhiirin baa cusub iyo dhiig cusub la geliyo waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan waxaan tagaa sanad walba sanadkan waxyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ahaa waxaa jira xeryo qaxooti oo meelo gaara ku yaala laakiin waxaa muuqanaysa dadku inaysan dhibaato aad u dilinaysan qabin waxaa ka muuqanaysa isdhexgal furfurnaana oo tusaale ahaan dadku gobol buu ka imaanaya magaalo buu ka imaanaya magaalo jooga waa la wada ganacsanaya waa la wada socdaa waa la kaftamayaa siyaasadaa laga wada hadlaya laanna waxba aan jiri jirin markii hore waxaa muuqanaya integration ama horumar u muuqda in bulshada walba ay midda kale aqbalayso waxaa muuqanaya in horumarka dhaqaalo uu ku socdo speed 200% oo runtii ha jirto in lacagtu ay aad u adag tahay laakiin isbeddelka dhaqaaluhu aad buu speed ugu socdaa marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabana taabanaya waxaana taabanayo kaleetoon rabi lahaa inaan aada carab ugu dhufto isku daygii dalka Turkiga ka dhacay ee afgembiga ahaa oo runtii dalka Turkigu waa dal Soomaaliya saxiib dhowl ah dadka Soomaaliyeedna inay fahmaan ay u baahan yihiin marka loo fiiriyo wadamada carabta iyo caalamka reer galbeedka intaba ama cid walbo dan gaara kale Soomaaliya marka waana mana ahaan wax hadda bilowday xilligii cisbaaniyiinta soo socotay dalka Turkigu waa dal aad kala suga Soomaaliya runtii mar walbaba marka xiriirkaas in la cusboonaysiiyo boorka laga jafo dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan wax wada qabsiga dhinaca dhaqaalaha siyaasadda horumarka bulshada dal Turkiya oo kaleeta inay Soomaaliya ay la wadaagto hore u maray waxaan oran karaa waa tilaabo hore u mar ah oo ay dadku qaadeen una baahan laftigeeda in lasii xoojiyo lagana fiirsado shirqoolo badan oo siyaasadeed oo dalka ka dhacay dadkuna ay si fiican u fahmaan tusaale ahaan waxqabadka ay u qabanayaan dalalka Soomaaliya tar interestee ka ah ku ah oo dhan markaad fiiriso 1% kama dhamma dhaqaalaha iyo waxqabadka ay dowladda Turkigu gelinayso Soomaaliya dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba marka waa runtii wax lagu farxo wax laga naxo waxa ah oo runtii dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in dhagaara ku eegaan caalamul shaam waa la burburiyey dagaalka ka socda sabab uu uga socdaa Syria waa burburaysa Ciraaq way burburtay dhinac buu naga saameyn doonaa inaan marka aada uga fikirno oon ka fiirsano runtii waa arrin naxdin leh dadkaas islaamka ah sidan oo kala burburay inaan maaragtay aada uga fiirsanana way tahay waxaan marka xusi lahaa oo kaleeto
هرمكا اسحافا دا صوماليا كان اسحافا دا ليرادو اسحافا دا مدعا بنان سيدا تلفزيون كاسانو كالاتو وكسمين دالك مكت فيرسو دالكا اسحافا ديسو وحصامر تي وجيا بلان وريال بلان انا كوكيريو درونتي مانتي انا اذن كنوشين وانا سيب لكن دالك بلان وريالو اذن كيدا لميدا ايا نفتو ذكوي just in a shagan or discover grayan or adayan key Somalia can I on Edgar Quine threat. Sixtabate dot bodan or Balera bodan, Ayakuba by Runti, or Oran Karawa Mujahideen Delco Udinte, Kuwa bodan or Hado Ankuso Arkana, Wahan Oran Karawa, Dutka, Talka, Udabar Alege in Somalia, a Somalian hot. Adial Edmo, Marka Runti, Sanatka, Sola Sos Rada. waxaan ku soo gabagabeyn lahaa waan ku dhiri raaliga hada ma yado toorasa sanadka soo socda waa sanad aan is oran karo waa sanad ka duwanaan doona hadii Ilaahay yiraahdo oo Alla noo qadaro sanadihii horeeto oo Soomaaliya ee noo duwanaan doona gar ahaan Soomaaliya waa sanad gobolada Soomaaliya oo dhan isku tagi doonaan kana shaqeyn doonaan hadii Ilaahay yiraahdo sida muuqata minnimo iyo qaranimo Soomaaliyeed oo soo noqoto masha Allah bisaylka ka jira hargeysa burco boosaaso garowe meesha la yiraahdo galmudu baladweyne muqdisho ilaa iyo kismaayo waxa muuqanaysa calaamado badan oo cadeynaya Soomaaliya inay mar kale isku baahanayso mar kale inay isku soo noqonayso haddana ay saaran tahay process-ka dawladda iyo dadka la shaqeynaya mas'uuliyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogan waxaan oran lahaa sanadkan hal siiyo kirdhid hal yiraahdo horo socda laakiin xisaabtan ka dhabta ah ha noqdo dalka iyo dadka maxaad uga tagi doontaan qof walba u baxaya baawrka waa loo iimaanaya waana laga tagi doona mas'uuliyiintu inay taas fahmaan dadka Soomaaliyeedna inay iloobaan waxa la yiraahdo qabiilka oo runtii noqday arinka kaliya oo dadka lagu kala qaybiyo qabiilku cid gaar ah awood ma gelinayo sida Ilaahay sheegana waa inaan isku aqoonsanaa marka sanadkan waxaan ka rajaynaynaa 2017 2017 inuu noqdo hadii Alla idmo sanad Soomaalidu ay muujiso dhowr arrimood oo aan muddo badan muuqan isku soo dhawaashada dhinaca siyaasadda isku soo dhawaashada dhinaca qoysaska wax wada qabsiga dhaqaale iyo sanad dhaqaalaha Soomaaliya oo yaala Kenya Ethiopia iyo Dubai iyo wadamo badan oo dibadda ah gudaha dib loogu soo celiyo dalka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan dibna loogu bixiyo canshuurtii iyo dib u dhiskii dalka oo lagu bixiyo nidaam dawliya oo xisaabtan dhaba iyo accountability leh oo dadka Soomaaliyeedna wax loogu qabto hadii aan la idmo nidaamkaas aan ka sugeynaa sanadka hadii aan la idmo 2017 aad iyo aad waxaan sidii maxaa la dhahaa Nairobi xaafada Soomaalida degtay Isli waxa Isli laga xayeysiinayo baad leedahay war noo soo celiyo dhulka noo keenay anaga leh aad iyo aad Dubai aad iyo aad aad u mahadsantahay doktor South Africa ma saxbaatay doktor aad iyo aad u mahadsantahay bal saal baro inuu tqay ku daro oo ilmaan malayna bal waxaan jeclahay munaasabadda aan ka faa'iideysanaya aan salaam kaliya laba u gudbiyo xaaskayga Maryam Maxamed Yuusuf iyo caruurteeda waxaan leeyahay afar caruur ah Maxamed Sahal Yuusuf Samira Sahal Yuusuf Adnan Sahal Yuusuf iyo Adil Sahal Yuusuf waa saddex wiil iyo gabar waxaan kala salaamayaa xididkayga gabdhaha la dhashay afadeeda oo kale ah Hoda Maxamed Yuusuf Nasra Maxamed Yuusuf Yasmin Maxamed Yuusuf Fatun Maxamed Yuusuf waxaa kala salaamayaa wiilasha la dhashay xaaskayga Maryam oo kale ah Siyaad Maxamed Yuusuf Ahmed Maxamed Yuusuf Qasim Maxamed Yuusuf Mustafa Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Maxamed Yuusuf waxaan salaan gaar ah salaamayaa sadaqtay oo aan saaxiib weyn nahay Halima Baydani
وحن جعلهاي دكتور اسمه هلان انت بدن إن هلكن كسلامة ولالك عبد القادر يوسف علي سعيد يوسف علي ولاشي نورتي يوسف المها أنا بتيجوا هاي الم محي الدين حاج الجيلاني وحن هلكن كسلامة ولاشي فاطمة يا دمان الم الشيخ محمد قالي قعني الله الرحمن غير اسمان عقال نور وحن سلامة يا شريف شيخ محي الدين علي المهيسة أي كمديهين عاش الشيخ شريف محي الدين شيخ شريف دمك الشيخ أحمد يا المهيدة عرض الرير كشح شحلي يا عبد الله الشيخ أحمد يا عبدي الشيخ أحمد عبدي وجي وحن سلام قارة وجود بنية أصحابتي عرور نمد أصل سكرني عبد الرزاق محمد محمود جامع عبد القادر محمد محمود فانولا عبد الرزاق أو آدم علي يوسف ولي عبد يوسف حسين أحمد دريولي علي محمد والسامي علي مركاوي وحن سلام يا دريسكا انتي أنك حسوست الشكري محمد قيلي لول جامع غير محمد محمود كيدي غير جاجالي غير دريولي غير عبد علي غير آدم علي غير علي نور عقوين غير سلاد بار غير محمد عمر جنة قلي غير شيخو جلبه غير محمد ديريه صاحب كي محي الدين عثمان حيلة اسمه ذهب عمر المهدة أولادي أهل كي وكجري المعلن كني دكسي القرآن كا معلن محمد صاحب كي وين أو أنكر دوني من دس قال يتمن سنة إنجنير محمد محي الدين تراسي ورير في روما عبد العزيز ما حي أو كسرن هذا نيروبي عبدي أبو كرشرة حيلة عبد الله هيرد يا حاسس كيسة عنب إساق فرحية إساق يا دكتورة صداقة وحن جعلها هي كرينا السلامة رير أحمد يوسف حليمة أحمد يوسف حاوة أحمد يوسف حسن أحمد يوسف الإمام محمود حسين دمان درسكا ورالها صومالية انتي أنا مقعود الشيخ نحن كستي الدنيا كجوغان إلهينا وحن أغرجينينا دل كيني إن أول نقضة دل كرامتي سي شرفتي سي سو عشتا ومدنا إلهي نبات لحدقو سيدا دتوركا أو كنواجينا سند كان بلابانايا ونقضو سند ومدو اسكسو دواتو ولا ليال ميلكستو ودنغا مغليسان سومالي بان نهاي وحن لان نهاي أعداء قوني نأيغان ايا هورنا عادو أغيدين أعداء دينا فرصة بادن ايا نغيهلين لكن تا معنيه دماها إن وقتكي دمادي وان بس أفعان قلني ورجان لنا هاي أن سعفينو لحدنا أن كهشينو أن أنا إسقرقارنو إلهينا وسعلنا يا كرامة ديني دادك قار معي حما أبوان كان يا وقتي يركوهر انتا برنامج كالقلين إطابتي أهل مهمة أو إنينا الصومالي ذا حق دي حماتو قدهو ذا كجراء إينا جرين أو إسكحاد الأون أي تهاي ميل فوق أن لك الجرين مركا بعدما أدونكي أي كاردالنا يان أحزاب حق جرأة بعدما أركيسان دولديه إلى باويني حق ماليادة عسكريين با أي هوغانك أقابانيان داد كلمة دودي اسكعادة هاي بريتو وحكا إيمان دونا اللوغين بعدما دادك أواوينا وكمدي هاي برنس جارلس وبقرطوية دا ودنك إنجريسكا أي كدديان إن آرمها هادا سيكوسو عدان حق جردن أي كوسو عطا يروب ماشي أي قشي كون يساقال بقول يسودنكي أو كانت حسوقي كدعي أعدادك يهود ألو حسوقي جرمالك قريز وحانا لكل باهن يعي إن عن في جيغنانو أو آن الليل سن مرنبا وحاجرة ودن كانان جوغنو حزبيو سرحوغي سنة يسيدة بريتش ناشناليس بارتيغا وحاكمي دا بريتش فارست وحاكمي دا إنجليش ديفنسي ليك داد كاسي ما أي جيفان وحيكو داداليان إني هوغانكا قعانتا كوديغان ماانتا هوغانكا داد وحا أو قعانتا وجيغا أو قول إلا وذا نولادو بيغيتي إله باقو مركا انتبا مستقبل كفوق إنو دان أه قف كستا وحا دان أه ماشي أو كده شي مركا ولاليالو يان إسدا يلسانين ودان كي آن تاغيرنا محانكو تاغيرنا اللسان ونكسن إي قلبي في عند سوماليا وودان غالي أه إن هادي آت معنها آفي ريسا سوغان تا سومالي دا وحيابها قاروات خشوعيسا أنا جا وحن جعلها إنن كفاية استفسر صدا
oo aan idin macnaha idin nidaahno meel kastoo joogtaan is saamaxa waxaad arkaysaa gobollo dad walaalo ah oo kala guursada oo macnaha weliyaabtigii oo laysku dagaal aanan macnaha sabab keentay la aqoon ka dhex dhacay ilaahay baa maqlaya dadko dhan way og yihiin dagaalkaasi waa mid la abuuray qorsho dad ay wataan waxaad arkaysaa magaalooyin nabad ahaa oo ayna suurtagal ahayn in maaragtay quraanyo ay ku dhimato sida magaalada Boosaaso waxaad arkaysaa amnigeedii oo markaa khalkhal la gelinayo walaal runtaas ku sheegno sidee magaalo degan oo markaasi amnigeedu sugan yahay ay wax uga dhacaan waxani waa wax loogu talagalay marba meel in nala ku macnaha raad kiciyo aan isbahaysano aan isku aruurno adduunkani weligiiba wuxuu ahaa alqawiyu yaakulu daciif ninka awoodda badan ayaa cunayay ninka awoodda yar weligiiba saabuu ahay ururadan iyo waxa la sameeyey waa macuuyaal dulmiga dowlada waaweyn ayaa iyagu dulmiga ayagu u jeeda dhacay ka inda daboolanaya waxaa loo baahan yahay in adiga waxay dhahaan lax kastaa meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa haddaan anaga lagu hayn ku istaagno is aruursano waa adag tahay in darbaaxi nagu timaado barnaamijka waxaan ku celinayaa walaashay anagu salaamaha caawa waa salaameynaa dad badan baan salaameynaa insha allah caawad igama sayraysantay intii dadkii o dhan baa aada iyo aad aniguna xijiga iyo kalluunka iyo badihii iyo arigii iyo geeli iyo bukiiyoanaa ku darayaha inta fuuxa guratay iyo inta badda u shaqa tagtay inta muuska faageysaagoyitutusha shalaambow joogto qoryoolo joogto waxaan kaloo anigu salaam baan ku darayaa insha allah waxaan salaamayaa horta hore qoyska anigu aan kasoo jeedo reebootaan cilmi guray waxaan salaamayaa qoyska reer sheekh nuur maxamed waxaan salaamayaa qoyska reer geella maxamed kane waxaan salaamayaa qoyska reer maxamed shakad waxaan salaamayaa qoyska reer horuuse waxaan salaamayaa qoyska reer cabdulla guuleed waxaan salaamayaa qoyska reer goon cadaawe waxaan salaamayaa qoysasku waa badan yihiin de kolley waxaan usoo gaagaabinaya haddaan wax salaamo waxaan ka baqay hadhowta dembi inuu meesha soo galo la yidhahda ismahaani maxaad noo ilowday qoysasku aad bay waxaan salaamayaa ugaaska abtigay ugaas cumar geelle maxamed abtigay cabdirasaaq geelle waa salaamayaa oo ku nool waddankan ingiriiska dhammaan reer geelle maxamed kane dhammaan reer bootaan cilmi guri eedooyinkay adeeraday dhammaan waa salaamayaa dhammaan walaalaha ilma indhaciro ku nool waddanka maraykanka iyo holland dhammaan waa salaamayaa dhammaan qoyska reer xaaji warsame waa salaamayaa dhammaan kalo waxaan kaloo salaamayaa isagoona madaxweynaha musharaxa madaxweyne u tartamaya oo insha allah inuu ku guuleystana aan rajayn doono 2007 musharax cali xaaji warsame waa salaamayaa iyo musharaxiintao dhanba yaan la kala reebin waa la salaamayaa waxaan kaloo gooni ahaan u salaamayaa wariyayaasha kalsan t v baan aada gooni ahaan u salaamayaa iyo mulkiilaha sheekh khaliif waa salaamayaa iyo canab maxamed yare oo ah gabar wariye sare ah oo sheegi jirtay barnaamijka haweenka iyo nolosha canab maxamed yare iyo odageeda garaad axmed nuur iyo caruurteeda oo ku nool magaalada london waa salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa wariyaal kaloo qaaliya oo ku jira kalsan t v nadaaraa jooga shariif baa jooga maxamed waxaa jooga aan salaameynaa iyagii caruurahooda iyo xaasaskooda maxamed jaamac salaad g b maxamed maali oo dhinaca farsamada ah cadaawe oo dhinaca farsamada ah waanan ka maqnayn aada baa loo badan yahay dhammaan waa wada salaamayaa wariyaasha kalsan t v meel ay ku kala nool yihiin dunida dacaladeeda oo dhan gaar ahaan waddanka soomaaliya kolley waynu soo gaari doonaan wariyaasha kalsan t v ka shaqeeya soomaaliya hadday noqoto dhinaca hargeysa boosaaso garowe muqdisho baydhabo kismaayo dhuusamareeb cadaado waa la badan yahay gobollo badan oo soomaaliya laga soo dirayaa insha allah sida looga maaragtay looga soo dhaweeyey sanadka cusub aada baan taasna waa sugeynaa insha allah kilibyadaa soo socda haddii allah awoodda la ogolaado waa sii daynaynaa waxaan kaloo aada u salaamayaa gabdhaha gabar la yidhaahdo iyaduna gabar sahara khaatumo la yidhaahdo waa salaamayaa sucaad waa salaamayaa farxiya salaad waa salaamayaa
كل دمان قبله هذا وضع السلامية and المقلية and إددي سعيد بوتان والسلامية خديجة بوتان والسلامية شكر السلام ويرح يعرورتي دي وضعي دي إددي حاو بوتان والسلامية أديرك عمر بوتان والسلامية دمان والسلامية حوغا حوغا من هبا يدين السنة إن شاء الله مقعيدنا هوستان كسو دريرين دوره دي الله أودلي وأقول هذا and وحن شعلا هاي and وكالي برنامج كعاويتو خط كويدي فرنية هاي een shacabka Soomaaliyeed caawad meel kasta naga daawanaya waad soo gali kadaan salaamaha barnaamijku waa sanadka cusub iyo salaamaha hadaad hees yar oo tix yar ahaysid waad iskala bixinay sidoo codkaaga iyo aad u macaan aad noo soo gudbinaysid waxba kama qabno sanadka cusub aad ku soo dhaweeyneysid hadii wax kugu dhaceen dhibaatooyinkii kugu dhacay iyo waxyaalihii maaragtay aad maaragtay aad tabanaysid wixii jacaylkii kadu jacaylku soo maray hadii dhibaato ku soo martay farxad waa naxdin haday meesha ku jirto waxyaalaha soo dhawaayd kaga fadhina soo qabsada taleefanka inta ka horeysa waxaan doonayaa abwaan bal hal dadka hordada ka kiciso oo saar ah baan rabaa bal wax yar inaad maaragtay aad iyo aad baa u mahadsantahay waa wax fiican in la isweydiiyo maadaama aynu caweyska caawiyo caweyska aynu kala qayb qaadanayno hambalyada iyo bogaadinta labada sano oo isriixaya midna tegaya midna soo galayo sanadka cusub aynu leenahay kulli caamantu bikhayr sanad wanaagsan allah inoo ka yeelo doctorkuna arrimuhu ka hadlayay aada iyo aada labadan walaalahay